dantooda sida ah waxa waayo annaga ilaahay dhul fiican buu nadejiyay istaraatiiji uu nadejiyay laakiin annaga fahmi weynay sideedaba islaamka oo dhan dadka muslimiinta qalbiga adduunka la dejiyay dhulka shidaalka leh hoodanka wax soo saarka leh laakiin ma fahmayna soomaan kala dambeyn annaga diidnay islaamnimadeenni inaan ka run sheegno marka Ethiopia marka dhaqaaqay dhaqaaqdaba deganaansho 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 maxaan ku baray hadda waxaan ku baray Ethiopia bad ma helaysaa Soomaaliya ay leedahay maya Ethiopia ma ka baxaysaa Soomaaliya maya Xasan ma ka runbaa Ethiopianka inaan bixiyaan rabaa maya been buu sheegayaa warqadihiisa security council-ka yaalla anagu wax loobaan ku sheegayaa oo aan macni hayo aan soo akhriyay waa ila tahay iyo maarkaysa cabdifadeenni anay kama hadlaayo soomaalidu ma ogtahay maanta dhan qofa intuu tiktok soo galo maanta iska warama cak ma ahan war dowla waraaqu ku yaalla xasan warqadiisa taalla security council-ka loobin wuxuu ugu jiraa Ethiopianka iyo Ugandeska in Soomaaliya ay xasiliyaan ay sii joogaan haddii meesha ay joogto marka shaatiga xasan siduu u egyahay xasan sheekh maxamuud ma doonayaa dowladnimo soomaaliya iyo ciidamo inuu dhisto si Ugandeska iyo Ethiopianka ugu bedelo no waxaa fadhiya shirkado fara badan ayaa fadhiya oo madow iyo cadaan leh xalane shirkadahaasi meesha fadhiya qandaraasyo ayay bixiyaan ay ka helaan lacagaha lagu cunaa Soomaaliya dadka NGO-liyaasha ah ayayna isfahmi karaan xasanna kow ka yahay saaxiibadiisa xasan iyo saaxiibadiisa marka qorshooda waxa weeye dalkan in ay iska joogaan iyaga uusan dhaqaaqin ciidana uusan yeelanin hadday u badato balays kaliya inuu yeesho oo naagaha isdagaalaysa oo xirxira tuuga soo qabta maarkayse sidii Qadaafi oo kale gabdhaha oo macnihii la geeyo saldhigyada meelaha muhiimka ah oo daacad isaga u noqda oo maarkayse dadka xaniyaha ragga macnihii ka sii siibo ka garaaca sheekadii Yurub inuu keeno uu yiraahdo naagta xuquuqdeeda ku xadgudubtay cunugaaga garaacday maarkayse 20 sano dacwad kugu socota sheekooyin noocaas ah meeshuu joogay inuu ka fuliyo rabaa reer galbeedkana uu ku raali garayo qandaraaskiisa uu dhuuqo shidaalada isaga uu seexo hawlihiisa sidaasi siday ugu suuroobaysaa marka taasi waxay ugu suuroobaysaan kuu sheegaa sida uu rabo waay baashaan way isku xiran tahay xasan wuxuu doonayaa dastuurka inuu wax ka bedelo dastuurkan markuu wax ka bedelayo waxauu u guurayaa presidential system la yidhaahdo systemka madaxtooyada taasoo ah baarlamaanka inaan wax la weydiinin gudoonka baarlamaanku hadda awood leh oo mas-uul ku xigeenka inaan wax la weydiinin in ra-iisul wasaaraha la tirtiro kursigaasi madaxweyne ku xigeen sidii markaysa safiir isaga uu magacaabo oo kale uu magacaawdo golaha wasiirada isaga uu soo dhisto xasan sheekh maxamuud nacam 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 dadla haya markaysa ama seedila ah ama gabar uu siiyay ama gabar ka guursaday sidaasoo raba dowladda inuu ku wado kadibna uu yiraahdo no federal federal ma jiro governatorial baa jira governatorana hadde xasaanad lagula tashado oo madaxweyne ma leh warku ku dhacay soomaan okay bedelka dastuurka ugu ka shaqeynaya xuquuqa shaqeynaya soo uga shaqeysiinaya haddaan ku baraa wuxuu uga shaqeysiinayaa now dastuurkii bedelkiisa uu bilaabay soomaa dastuurka marka la bedelo dadka qaar waxay dhahayaan xamar miyuu soo dhaafayaa ma baydhabu ka shaqeyn ma garowu ka shaqeyn ma hargeysu ka shaqeyn ma lascanoodu ka shaqeyn ma wuxuu ka shaqeyn ma arkaysa hirshabeelle ma galmudug ma kismaayo su-aashaas idin hortaalla waa meeshaasi jarmalku wuxuu dhahaa shever punt pointiga macnihii ubucdiisii meesha aan rabno inaan taabanno waay oo dadka inta badan aanay fahmi karin xataa siyaasiyiinta qaar loo baahan yahay inay naga faa'iidaystaan
حسن يوغاندا مركا نيو ميشن او دالبادي وحو دونيا ان اسكرت الصومالية ماشا او كسارو حتى بلويسكي هوري ماشا انو كسارو اسكر قبيلية انو قرطو وضا هدو وضا ناو هدو كدقي جيري فرماج مركو جوغي لبي طبنك ابريل وحان كدقينا ان افقن بلوحو ماشا لبي طبنك كوبي لاتن لو ريجيو إساقا هدو وضا ناو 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 قبيلو قرايا قبيل ميل والبا قبيلو كقرايا ويسو عطاهوش بلي دوغ لالقاي ميل والبا وقبيل متعانيا وقبيل كيسا ايو قرانايا أسكرت عادي أنا ولينا يا بوليس كا قدام بينه باب بيو ربع هاد أو سوينا الربعين لو شو أوكي مدي لبا أفلو وطا وحور ربع حدي دستور كا وبدلو والله كوري ما ندونا هو بال حكوري ما ندونا دني لفت غرين اي تيما كوري مان دونا ديجل اي مريف لي وحو ربا ان او كدلو و اقرا او كدلو او يرادو اذيكا حدا بميس كفردان وابا تاليسان حدا تاليسان ورسايتا ديجل اي مريف لي ديجا تاليا حدا ديجل اي مريف لي هويا تاليا مركان ردو واحد لنا اذيكا لايدين ما تاليا ميسكي حدا اذيكا فرديا وحين صغر وكرا غوصنا 50-50 او لكن لربا هدودي مر حدي حسن شرنشر او كفولو ان دبلو عرق ادوغي ادوغي واي مرك in that point Puntland wuxuu rabaa inuu ku toogto ee xataa maamulada la midka marka hadii dastuurka intuu meel mariyo ay u shaqeyn weydo gobolada ay ka shaqeyn weydo wuxuu dhigi doonaa compromise ma taqaana compromise ilaa moqta dastuurka marka la meel mariyo waa laga hor imaanaa Soomaan hadaan laga hor imaanin siduu rabay waa uu ku socon doonaa laakiin hadii laga hor yimaado aan wada fariisan u leey ha aan wada fariisano aan xal gaarno aan wada hadalno wada hadalkaasi wuxuu rabaa inuu helo okay dastuurkii waxbaanka bedelay ka noqo ka joogsadaad in leedihiin waa sii socdaa hadaba haddaad in leedihiin waye hay meel dhaxaan isugu imaanno hal sano igu dara xusaas u dhahaya xasan wuxuu ka qararaya waqtiga ciriiri ku ah sanad ka ugu dambeeya buuqa la galaa dastuuran socodsiina iyo qandaraasan soo galaa ma shaqeynayso sanadka ugu dambeeya waxaa la geli doonaa campaign wax la yiraahdo صاحب دور ششك ونعي قدي وين لو دمادا الباب هذا لو قرا حتى هويه كو بلا هويه صومالي كلا اسكا بداف اد بو غبقا يا تاس وليس كو بدن اي حسن شيخ محمود اسكو و ربا انو دورش ما رب نكان حدا ما كو شيغايا اسكا انو سي جوغو ربا و هو اسو ديارينايا ديكتاتوريه لكن سيدي او كو دوغيلا عبسيده او وين او قبا و هو ويه waqtiga uu ciriiri ku noqdaa ugu yaraan sanadka dheeriga ah waligiisna u dhigi jiray sanad la igu daro muxuu u rabaa sanadka dheeriga ah hal igu daro sanad dheeri ah hal igu daro sanad muxuu u leeyahay hadda meeqa u dhiman laba sano iyo bilooyin baa u dhiman saacadan la joogo sanad haday ka baxdo xasan waxba ma qaban karo heshiisii soo ma geli karo sanadka ugu dambeeya qandaraasi ma geli karo wax ma samayn karo gobolku ma duuli karo tabar ma leh ما كان بينه راديا يسقي تيم كيسة معني ضد كسبشو ما
qof walba inay soo jiitaan miyay sameeyaan mise dadku isku diraayaan maya inay kasbadaan macnaheedu wax abuurtaan waji samaystaan macnaheedu no face ka day qoraayaan ma shaqeynaysa baasha way isbedelaysa laakiin hadii sanad dheer loogu daro ugu yaraan hadda laba sano haysta sanad dheer hadii loogu daro saddex sano waay laba sano wuxuu ku xisaabtamaa marka in dastuurkan marka wax ka bedelo dalka gacanta uu ku dhigo waqti uu haysta marka marka miiska la isugu yimaado wuxuu ku gorgortami doonaa may iga hortimaadeenaha waayahay waxaan waa ka haraa u dhahaa feeriya dastuurkan bedelkiisii qaybaan ka bedelay inta dhiman waa ka haraayaa e waxaad yeelaysaan sanad igu dara waayahay lafta gareenow daniyow qoorqoorow axmed madoobow guudlaawow sanad igu dara anna waa ka haray laakiin waa beentiis waa ka haray markuu ku leeyahay haddii compromiseka ay qaataan sanad ay ugu daraan marka kasoo horjeeda xasan sheekh maxamuud dafuulay marka wuxuu ka dhacayaa bangiyada adduunka wuxuu leeyahay 2 billion oo deyn ha la isiiyo degdega laba bilyan oo deyna ilaa soomaaliya deyn laguma le ma ogtahay hadda waa zero okay soomaaliya maadaama international ay ku taallo oo ma arkaysa waddadii caalamka oo dal kheyraad badan leh horaa laga siinaa marka maroodi mirtuu cunay mar warkiisay ka jeebantahay reer galbeedka soomaaliya deyn is horay ka siinayeen maxaa loo siinayaa haddii waqtigii aan lagu dhiibinna ribadiyaa badanaysa lacagtii ka badan oo helayaan shidaalay uga qaadan karaan iyagaa 100 jeer faa'iido qaba ilmaha soo dhalan doona oo sii qaamayn doona xasan sheekh maxamuud okay isaga danta lacagtaasi uu kaleeyay maxay tahay danta uu kaleeyay waxa weeye 2-3 sano uu haysto ya kuwa campaign iyo doorasho iyo sidaan dhahayaba in uu macnihii ka takhalluso for example hadda la joogo ma jiraa hogaamiye kooxeed magaalada muqdisho xasan sheekh maxamuud ka hor imaan karaa yaa u dambeeyay abgaal tel seela yeele sanay cabdulla gaab ka waran ma ciidan buu haystaa oo beebayaashii xaadoole maysan wixin karaa guriga sheekh shariif oo marti ku yaasanay cali xuubay aaway shataqiy horaa loo dilay shaamacba aaway shekuyshale u heli wuu cunay muuse sidii suudiya ugu dambeeyay isagana inuu ku qaadqaado rabaa wuuba saansaday habeen hore xasan oo soo baxuu diida madaxtooyadii mow shirqool waay warkaa ku galayaa okay already muqdisho hadduu sifaystay ama yeel ama diid ama doon macnihii badbaado qaran oo muqdisho xasan kusoo bixi doontaa ma jiro